sanadguuradani ogos sahal lagu maaho sumcadiiyo karaamiyo sahankeedu waa guud. Salaan mar duufan baan idin salaamayaa oon dhammaan dadka oo dhan salaamayo. Waxaa yaraa inuu ismaqallo salaan gaara. Waxaan salaamayaa naftood hurayaasha ku waaya xubnahooda qaaliga ah ogaadeenaya laga yaaba inay halkan joogaan, laga yaabo adduunka daafiisa inay kala joogaan, iyo agoonta shuhadadu ka tagtay. Yaan gaar u salaamayaa. Intaa kadib su-aal yar baan rabaa inaan idin weydiiye. Guul baynu sheeganaynaa, maxay ku timid guushaas? Yaa ka jawaab? Dhiigga shuhadada ayay ku timid guushaasi. Waxaa afkiisa ka qiray abyey oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Shir ay jigjiga ku lahaayeen xisbiga Mustafa Cagjar uu madaxweynaha u ka yahay, xisbigan oo waddanko dhan buu ka yahay, laakiin isagu uu ka mid ka yahay shirkaas. Yaa waxaa ka soo qaybgalay abyey, wuxuu yidhi nabaddanaad ku fadhidaan, isbeddelkan Itoobiya ka dhacay dhammaantii waxaa keenay oona la furi. Munaasabaddani waxay u taagan tahay Soomaalinimo. Dadkani dhammaantood waxay u qasban yihiin Soomaalinimo. Islaam baynu nahay marka ugu horreysa, Islaam baynu nahay, walaalaynu nahay, haddana Soomaali baynu wada nahay. Dadku wuxuu ku kala duwan yahay male, dhaqan, luqad, deegaan, wax lagu kala duwan yahay ma jirto. Waxa weeyaan gumaysigii unbaa waxoogaa sida arigii iyo geelii noo kala ooday. Wax kale ku kala duwan yahay ma jirto. Cidda aan Soomaalinimada inaan u taagannay cid maa diidan? Soo Soomaali ma wada nihin? Soomaali ma wada taagannahay soomaa? Soomaaliya xorowdo? Soomaaliya hamidowdo? Hadal ima dhinna. Waxaan umaleynayaa dharaqna lama reebin. Waa la xagtay wixii la dhihi lahaa. Dhinac walba waa laga hadlay. Keliyata waxaan anigu aan dhihi lahaa hal qodob: halganku ma dhammaanin. Haddii xornimada ogaadeeya maanta lagu dhawaaqo, xataa ma dhammaanayo halganku uu soconaya. Halgan ninkiisa dhintay ma dhammaado. Taan iyada hal la geliyo. Walaalayaal, xabaaliya ninkeed oo kale tag baa layihi. Halgankan waxaan soo wadnay 35 sano iyo in ka badan oo kasii horeysa. 500 iyo intaas oo sare buu halgankeena waddanka ka soo socday oo jiilba jiil dhexlay. Waxyaalahan halgan ku soo gaadhnay waa samir iyo adkaysi iyo mitinnima iyo isku tashi. Maxaa marka laynooga baahanyay maanta? Taariikhda la akhrinayay ee laga soo bilaabay Imaam Axmed Guray ilaa abtunaaw la akhrinayay, danta laga leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay maxay? Danta laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay, taariikhda madugooda waa inaan isxusuusino. Meeshii aan ka nimaadnay, markii hore waddada ka soo bilownay, meeshii aan soo maray dhibka badnaa, meesha hadda aan taagannahay, iyo meeshaan u socon, afartaa qodob waa inay miiska kuu saarataa. Ruux walba xusuusnaba. Adeenya marka laleeyahay, reer maaha, dadkan qayb ka mid ah isirkooda maaha, waa dhulka. Saan u fahanno, waxaan ugu dhegannahay magaca caanimadiisa iyo taariikh ahaan baan u haysannaa. Sanad guuradani ogos sahal lagu maaho sumcadiiyo karaamiyo sahankeedu waa guud.